xubno ka mid ah xukuumadda Soomaaliland oo xalay isku shaandheyn uu ku sameeyay madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka soo horjeestay wasaaradihii loo wareejiyay sida warkaanu magaalada Hargeysa kaga soo diray Cabdiraxmaan Daawud. madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu habeenkii xalay ahaa isku shaandheyn iyo isku beddel ku sameeyay golihiisa wasiirada iyo sida uu kala hay'adaha madaxa bannaan ee dowladdiisa. isku shaandheyntani oo ahayd mid inta badan saameyn ku yeelatay wasiirka xigeenada iyo sidoo kale wasiir udurayaasha dalka ayaa waxaanu wax ka weydiinay sida uu arkaan qaar ka mid ah kuwa ay saameynta ku yeelatay digreetadii uu soo saray madaxweyne Siilaanyo, la markaasina loo beddelay wasaarada kale iyada oo laga beddelay boosaskii ay hore u joogeen. wasiirka xigeenkii hore ee wasaaradda qorshaynta qaranka Soomaaliland Kaysar Yuusuf Cabdillaahi loo bedelay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaan wax ka weydiinay sida uu arko booskani cusub ee madaxweyne Siilaanyo uu eegmaday inuu qabto qaranka. waxaanu yidhi bismillaahir rahmaan raxiim, aad iyo aad baan marka koowaad uga mahadnaqayaa Ilaahay mar labaad ka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii markii afraad digreeta madaxweyne ugu magacaabay, annagu runtii waxaan nahay gacan yarayaasha madaxweynaha. marka meel kasta oo naloo diray inaan ka shaqeyno waan ka shaqeynaa, diyaarna waanu nahay, waan ka soo dhalaalaynaa. shaqsiyan runtii arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda horey baan uga shaqeeyey, waxaan ahaa ambassador at large. iminkana waxaan insha allahu rajeynayaa inaan si weyn muxuu ahaaye hawsha u gudan doono. waxaan runtii rajeynayaa saaxiibadayda wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya ay ugu horeeyaan danjiriyaasheena jooga wadamada kala duwan iyo muxuu ahaaye mas-uuliyiinta wasiirka wasaaradda, wasiir dowlaha dhammaan oo aan wada garanayno soo wada shaqeynay inaan si ballaaran wada shaqeyn doono. qarankana muxuu ahaayey himilada uu higsanayo yoolka uu higsanayo ah in qaranka Soomaaliland noqdo qaran madax bannaan, la aqoonsan yahay, horumarsan, in yoolkaas aan ka wada shaqeyn doono oo aan noqon doono gacan yarayaasha madaxweynaha, si fiican insha allah uga soo dhalaali doono. geesta kale wasiirka xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa waxa uu ka hadlay intii uu joogay wasaaraddani qaranka u qaabilsan arrimaha qorsheynta, wuxuu u qabsamay iyo sida oo kale mashaariicda horumarineed ay dalka ka fuliyaan. ilaahay mahadi wax badan baa noo hirgalay. waxaa noo dhammaystirmay qorshihii qaranka NDP2 oo dhowaan madaxweynuhu saxiixi doono oo si fiican noogu dhammaystirmay. sagaalkii bilood ugu dambeeyayna habeen iyo maalin baan ka shaqeynaynay. waxa kale oo aan runtii halkan ka qirayaa una mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka mudane qabya tire oo runtii muddada uu xilka joogay wasaarad wax badan ka qabtay, nala dhiirigeliyey, shaqaalaha nala muxuu ahaa runtii socodsiiyey, isla markaana nala dhammaystiray oo nasiibka ku soo beegay inuu nala dhammaystiro qorshaha qaranka labaad ee 5 sannadood. dhankiisa waxaa isaguna booska loo magacaabay soo dhaweeyey wasiirka xigeenka hore wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Axmed Xaashi Cabdi oo loo bedelay wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland. waxaanu madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uga mahadnaqay xilka cusub ee uga magacaabay wasaaradda maaliyadda Soomaaliland. waxaanu yidhi runtii saad ka warqabtaan dee dowladnimadu waxa weeyaan waa meerto maalinba nin meel baa jooga. marka horta marka ugu horeysa waan hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. runtii waa mas-uuliyadda qaranku isagay saaran tahay, howlaha qarankana isaga hadba meeshii baahidu taalla ama haddii hadba meeshii culays saaran yahay isaga yaqaana iyo hiduu u magacaabayo. marka markii aan isla aragnay waxaan gartay inay maanta loo baahan yahay inaan ka howlgalo wasaaradda maaliyadda. saas awgeed buu madaxweynuhu ugu magacaabay, waa ku mahadsan yahay, aniguna waan kaga aqbalay, waan ku faraxsanahay inaan noqdo wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV Kalsan, magaalada Hargeysa.